حكومته وقت جدا لما عطي حالات واحد كشرتها دمك ورفت كرفني سيبي كشرتها حرقة يتعدى فرحة بدن لي مودينين تهريس ومن لان قارهان حسبية معارض كحسب قودني لوجي سنة يا مو كسر نغنا يا وتعدى بدن لان هاي حسبية معارض كودنا يا كهلي عن باري حرقة حكومة سومان لان كل كعدي قاركم إذا لن يرد حسبية ودني وحين حرقة سكوت تلمامين من شرعي درة سفر شرعي أهنا الله سومرين وصدع هذا الكودي جاني وقيها قرب كردن يرد حسبية معارض كودني يا فيانك قرب كردن يرد هاي حسبية سايا كهلي أرنتا سيو حين يدهدين waxaanu maanta oo bisho ay tahay bishii March 2020 aanu halkan u taaganahay inaanu cambaareyno falka xariga ah ee dhalinyarada xisbiga wadani lagu kacay soo noqday shalay talo wax la xiray laba dhalinyaro ah ee xisbiga wadani taageerayaasha xisbiga wadani ah ee waxa lagu xiray shifa sharci darro ah wax nidaam ah loo raacay ee saman loo soo jiray iyo waara loo soo gooyay toona ma jiray qab macaan qafaarasho ah loo qaaday kadibna sidii baa lagu xiray aniga laftayga halkan taagan xalay abaara 12kii habeenimo anoo meel maqaaxiya fadhiya oo wax weeye iska shaahinaya ayaa ciidano yimi sidii baa lagu kaxiyo leeyahay wax weeyaan waad xiran tahay kabaha iyo suunka bixun baa xigtay wax alla wax dambiyaha aan galo lay sheegay ma jirto wax saman ah hoos sifo sharciyo lay soo maray ma jirto muddo saacada baan xurriyadeedii ku lahaa sifada sharci darrada oo wax dambiyo aan galaynaan u jirin wax dambiyo lagu soo eedeeyo lay sheegaynaan u jirin sifo sharci aan la soo marin marka waxaan leenahay xukuumadda waqtigeedu dhamaatay xaalad waxay ku jirtaa demka waa rafadka rafaneysa ay ku jirtaa xariga iyo tacadiga faraha badan leh muwaadiniinta reer Soomaaliland gaar ahaan xisbiyada mucaaradka xisbiga wadani loo geysanaya ama ku soo noqonaya waa tacadi baan leenahay markasta oo xariga noocaas ah sharci darrada ah xigmad darrada ah uu soo noqnoqdana oo markasta oo qarankan iyo waxa weeyaan dalkan uu ku keenayo sumcad xumo nidaamkii hanaankiisa nidaam ay uu ku soconayay marka waan cambaareynayna waxaan leenahay halaga daayo dalka iyo dadka waxyaabaha noocaas ah sharci darrada ah lagu la kacayo dhalinyarada labada dhalinyaro Cabdixiis daad maleed iyo shirma ka garaadna waxaan leenahay si degdeg ah inay xurriyadooda soo helaan wax dambiyo galay inaan ognahay ma jirto wax dambiyo laayimka lagu soo eedeeyo oo aan maqalay ma jiraan waxaan aaminsanahay inay tahaydii xalay oo kala lamid tahay oo waxba aanay dheerayn nimanka qaabka lay xiray oo loo xiray markaa waan cambaareynaynaa hadaan nahay hoggaankii garabka dhalinyarada oo waxaan leenahay falka waan cambaareynaynaa xukuumadda waqtigeedu dhamaatay inaanay dib ugu noqon waxyaabaha noocaas oo kale ah maanta waxaan doonnaa inaan halkan aan ka jeedino baaq cambaareyn ah waan ku cambaareynno xariga lagula kacay labada dhalinyaro ah Cabdicasiis Kaysa Xariir oo loo yaqaan Cabdicasiis Taad Madaad iyo Sharmaake Garaad oo ka mid ah dhalinyarada xisbiga wadani taageerayaasha waaweyn ee xisbiga wadani ka mid ah labada dhalinyarada waxaa lagu xiray sifo sharciga baalmarsan iyadoon loo soo jarin sifii sharciga la soo marin ayaa si maxay ahayday sharciga ka baxsan shalay toole xurriyadooda looga qaaday ilaa haatanna ay u xiran yihiin sidoo kale waxaa xalay goob aan anagu wada joognay aniga iyo xogayaha garabka dhalinyarada Jilaani oo ag taagan laga xiray Jilaani adigu falilahay alxamd saacad gudaheed waa dib uu helay xurriyadiisii xogayaha garabka dhalinyaradu balse haatan waxaa xiran Cabdicasiis Kaysa Xariir iyo Sharmaake Garaad oo ka mid ah dhalinyarada xisbiga waxaan leenahay xariga iyo maxay ahayd qafaalashadu ma aha wax maxay cusub oo waxa dhaqan u lahaydeen hadda tii xisbiga kulmiye iyo xukuumadda maanta gabalkeedu dhacayba waxaan leenahay waa in dhalinyaradaas si degdeg ah xurriyadoodii u helaan haddii aan halka yar tafaasiil ka bixiyo ilaa haatan iyadoon cadeyn wax lagu soo xiray dhalinyaradaas wuxuun baan laakiin soo aragnaa dhalinyaradii aan ku farxin dhiigga laascaanood ee khayriyada iskugu imanin in la qafaalinayo maalmo mid maata lala baxayo dhalinyaradii damiirkoodu diiday inay maatay ku dabaaldegaan dhiigga iyo qalalaasaha ka jira magaalada laascaanood in maanta la qafaalinayo la xirayo aad iyo aad baan xukuumadda ugu cambaareynaa tallaabada ay qaaday guracan waxaan u aragnaa caburintii iyo maata cagajuleyntii ay horaba maatay dhalinyarada iyo dadka keenadiidka ah fikirka isbeddel doonka xambaarsan ee jecel inay dalkan ka badbaadiyaan waxay ahayday xukunka fashilmay ee kulmiye ayay doonayaan inay qof kolba qof
keena diida oo damirkiisu nool yahay inay xiraan waxaan leen dhalinyaradaas waa inay si degdeg ah xurriyadoodu helaan waxaan u aragnaa kicin kale oo la doonayo isna gobolka maata gobolada maata kale wadanka ee aanay imka dhibaatooyin maxay laascanood ka jirtaa aanay jirin in halkan laga bilaabo la doonayo waxaan leenahay bilaayada albaabkeeda lama garaaco bilaayay albaabkeeda garaacaya xukuumadda gobolkeedu dhacay waxaan leenahay in xurriyadoodu si degdeg ah u helaan dhalinyaradaasi aad iyo aad baan sidii Axmed Siciid Tirsi urka laanta afka Soomaaliga CBA TV Hargeysa واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكشي سما ما شاء الله صح ما عادكش بسيط واحد كوش بتحيل مفرم طبعاً دولار بات كوش بنكرتها شن بات كوش بنكرتها شن يتون بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها